هلو ماي مغليسا هلو واني واحد من هاي نمان كيرير امريكا ايو يورو مغرات بشام بيلك واحد من كرب نارير صوماليا مغرات ارميو والي يمسو صوغدا هاي وحاوي انك واحد من الواق ريح حنون كيبا ميل والبسامي شيك واحد من الواق ريح ودخاتير تنوقرين ليرادو استي ات هوم مغرات واستي ات هوم نمحا لغا ودا واحد لغا ودا قريقا كمسو بيحي كرتي مغرات وان قالت ورني من برايا أرقبا إيرادا بحمان لك هيا وحاوية نيوهو قرغانو سكفرنا شقوين كوالو مني دي صدن سنو أيان أسو ديرني بيل صوماليا مقرد بشان وحاوية أما آري نواصو قدا أما قيلي وحنوغا صو قدا أما كلون كا إلهي بريكي بدا وحنوغا صو ديرا مقرد بشان وحاوية بيل كي إذن كانوا ذكرمنا ورا دير حولا مجران حولا مجران xoolihi deewad warka waad haysaa xoolihi horta abaar baa dhameysan ma garad in arigi xogaa yar ba kasoo doogay oo caataaba kasoo doogay oo in ugeybkiisa iyo xariisa iyo markii lagu daro jiro xitaa isku ma gaaraan ma garad waa caato oo waxaan ku iri caawo neef hadii lagu qalo hilibkiisa waad ka wiswiisaysaa ma garad in niyaha geeliina tulda kasoo doogay oo waa ruqan ku iri waa ruqo dabada la qabtaa marka niyo xoolo ma jiraan waa maxay inkaartan anaga idin ku soo qeyrin jirnaa qeyladan maanta xagga ka timid maxay ahay war halka dayrin niyo waxa weey inta caatada iyo ruqada ba anagu ma haysan anagu guri cilaaban iska fadhina ma garad aba inaadeero bal ku yaryana tuulada wax ka baranayay bal fiigoodi kaliya bal yaa hadii guriga la idin fariisiyay ma akoonadii la lahaa waxbaad ku shubtaan iyo maxay ayaa ku dhacay war account buu ku leeyahay war ma account baan wax dhiganaaniyo waxa weeyaan qaraabsi baan ku jirnaayo subaxii baan orodnaayo bisha soo dhana waxaan soo shaqaan idinka baan idin soo dirnaay ma waxaad moodsinaan meel wax dhigano ana hadda iminkaas kala aad wacdi waxaan laato bisha tan maxaa ku dhacay yaa hadda markama waxa leedihiin wax noo soo dira mise idinku isku filnaadaan leedihiin maye waxaan rabnaa inaa idina isku filnaataan anagana aad bishan biilki noo soo dirtaan baan rabnaa ma garad isku noqdo odayaashi reerihi islaamihi islaaha la biilki bisha noo soo dira ar annaga wax arag walbawaye bal waa u sheegaya hay hay dunka ilaahay niyo yaa waxaan maqli jiray nugaal nugaal oo durdur weeydo docmo looga aroray yaa haday taagan tahay yaa yaa he amerki stropadana yaa arkani mareekan ku joogaa suki ingiriiski yarkii ingiriiski joogay baan wacaya ingiriiska ba ka taranay soo tilay lahaa xitaa raisul wasaarahoodu ku dhacay يا باليرتي بريدو تهريبتي سويدن غشي هتان يا والله سويدن بابا كدرا سوتيل لا سومالد وكو دماد ونيو ادونك الى حنون كان حدني حدنيده لوو شيق شيغي وا مقليه حنون كان بيل كاغا ير عنها قوانايا ما بيس اورنبا يا نيو حنون كان وا برايل اسكو سودرا سي الله عليه السلام يلا اه والله كرامين